بسم الله الرحمن الرحيم داود يال هلكان waa shabeelad TV waxaad ku soo dhawaataan wareysi aynu la yeelanayno Dr. Yusuf Umar Qalib oo aynu kala yeelan doono nooca cusub ee koronaha ee ka dilaacay markaasii qaarada Afrika gaar ahaan waddankaasi South Africa ee noocan cusub ayaa dabcan waxa ay markaasii hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay u bixisay oo Omicron ama sidoo kale waxa ay u bixisay oo number ahaan loo yaqaan B11529 ayadoo markaasina uu yahay nambarka lagu helay cudurkan ee caabuqan ayaa waxa markaasii ay adduunyada waxa leeyahay oo ay markaasii hay'adda caafimaadka ay oranaysa waxa uu ka halis badan yahay ee noocii hore ee loo arkay ee COVID-19 variant-igiisa hore isbeddelkiisa Dr. Yusuf Umar markaasii oo ku sugan dalkaasi Hindiya oo ku takhasusay xanuunada lafaha gaar ahaan isbeddelka galagoysyada iyo sports medicine-ka ayaa marti inoogu ah oo dalkaas Hindiya ku sugan kana hawlgala markaasi dalkaas Hindiya isbitaalada ku yaala ee darajada 1 iyo 2 ku diyaariyay waddankaasi Jeenaha ee Dr. ugu horeyn ku soo dhawow Shabeelle TV bal marka hore halkee ayuu ku dambeeyay caabuqa COVID-19 ee laba kacleyntiisi wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh en walaal maxamed aad iyo aad baad mahadsantahay inaad igu casunto en barnaamijkan caafimaadka ee Shabeelle TV en aad iyo aad idin salaamaya adiga iyo en bahda kale ee TV gaba aadna iyo aadna u mahadsantiin mar labaad hawlal en hadii aan su'aasha u gudagalo en xagee ayuu ku dambeeyay en xanuunkan en COVID-19 ka en sidaan wada ognahay en xanuunkan en COVID-19 ku wuxuu ka soo bilaabmay markii ugu horeysay en waddanka Shiinaha ayuu ka soo bilaabmay en magaalada gaar ahaan en magaalada loo yaqaan Wuhan ayuu ka soo bilaabmay kadib isbeddelka kadib waxa sameysmay in uu en markasta uu sameeyo en farac cusub uu yimaado variant cusub uu soo kor soo baxo een isbeddeladaas uu soo sameysmayo ayaa imakana waxa soo baxay een mid cusub ayaa soo baxay een waayo dabeecadihiisa ayay ka mid tahay in uu een fayrasku hadii jeer uu isbeddel sameeyo mar alaale iyo markuu isbeddel sameeyo ama mutation sameeyo originalkii fayraska originalka koobiyada ayuu sameeyaa koobiyada uu sameysmaya ayaa waxa dhacaya khald ba dhacaya khald ka dhacay een wuxuu leeyahay fayrasku wax loo yaqaan een genome code buu leeyahay code ka tusaale ahaan haduu koodkiisu ahaa A tusaale ahaan oo kale ABCD haduu ahaa waxa laga yaabaa in een orderkii ay nambaradu kala horeeyeen uu isoo maraan B iyo C ay isoo marto ama qaar code ka baxaano ay lumaan ama in qaar ku soo kordhaan isbeddelka ayaa waxa loo yaqaan mutation in uu isbeddel yimaado mar alaale iyo markuu isbeddel yimaado waxa sameysmaya in awoodi fayrasku ay korodho oo fayraska cusub ama mutationka cusub ay sameysmay inuu fayraskaas awoodiisu sarreyso ama waxa laga yaabaa in awoodiisu hoos u hooseeyo uu yahay fayras hooseeya in awoodiisu hooseeyo waa sidaas marba farac cusub variant cusub uu soo baxayaa marka kana wuxuu ka mid yahay kuwii hore ee soo baxay ayuu isna ka mid yahay waya inta nooc uu isku bedelay caabuqa maxaad inooga sheegi kartaa Dr.
هاول المحمد إن وحلي هي هو تنوعية فربضن أيو إن صوبحي أو كل الدوان أي صوبحي أنت إن إمك أنت وحنونا ده إن هاي نوجودي كنا حنونا إن فيروس كان إن كوفيد إن 19 وح وهرية كيكا صوبحي إن فرع وهرية كصوبحي إنغريز كا لو بحيي إن ألفا لو بحيي إن ودان بشي سجالات لبكون يو لب لبكون يو لب تنكا كاس او وها كور كيسا اما ساينتيفيك نمبر كيس وها ان بي 117 وها او كاس او كسب بلامي انغريسكا ان كدبنا ودمان بدن ان كوفافاي ان سنه وها كو خيغي ان ميد لغا هلي ساوث افريكا بيشي شناد اسلا سنه كا ان 2020 كا كاس او لو بخي اسغونا بيتا او ساينتيفيك نمبر كيس ون وها ان بي 1351 مربو waxa soo waxay ismiyay inuu qomad cusub soo baxo isuna key Brazil ka soo baxay wadanka P1 oran jiray scientific number kiisuna ee aha bishi November 2020 isla isbeddelka marba soo waxay ismiyay key dambeeyay Delta ee awoodiisu aad u sareysay ee laga helay wadanka India ee loo bixiyay sana Delta ee aha B number kiisuna oo aha B1617 ee laga helay India marka ka waxa soo dhana waxa ku xigay asaguna kan imanka laga helay wadanka South Africa ee loo bixiyay Omicron ee loo bixiyay ee scientific number kiisu ama lineage kiisu uu yahay B11529 marka isbeddeladaas mar walba farac cusub uu soo baxay had iyo jeer faracyada cusub oo soo baxa waxa had iyo jeer loo kala qaybiyaa laba qaybood kuwa ay awoodood aad iyo aad u sareeyso oo tusaale ahaan waxa loo yaqaan variant of concern oo ay tahay kuwan aynu ka hadlaynay alpha beta delta imic omicron oo kale ay kuwaas ka mid yihiin iyo waxa jira qaar kale oo awoodood aad u hooseeyso oo ayagana magacyo kale oo farabadan loo bixiyay laakiin waxaan soo qaadanaynaa kuwan aad iyo aad dadka u saameeya ee fiitaankiisu aad iyo aad u xawaaro badan yahay oo dadka markuu wax ku dhacona aad wax u yeelanaya tusaale ahaan oo kale haddii isbarbarno imka dalta weyn oo geen key wadanka Hindiya laga helay ee u dambeeyay kaas awoodiisa waxa uu lahaa hadii jir fayrasku qaybta sare ee jirka wuxuu ku leeyahay qaybihiisa hore wuxuu ku leeyahay ilka kasoo taagtaagan oo kale ilkeeda waxa loo yaqaan spike protein ayaa loo yaqaan ki hore ee delta ee wadanka Hindiya laga helay wuxuu lahaa 9 kaliya ayuu lahaa halka kan imanka omicron loo bixiyay ama B11529 uu leeyahay isaguna 2 iyo 30 spike protein marka waa isbarbardhi karaysa inta u dhaxaysa ama farqi u dhaxaysa ki hore 9 bulaha oo awoodiisina ogeyn kana 9 iyo 2 iyo 30 ayuu leeyahay marka awoodiisina aad iyo aad u sareysa mar haddii awoodiisu sareyso waxa la saadaalinayaa in uu aad iyo aad u faafayo dadka uu ku dhaco uu waxyeeleenayo khatartiisuna ay badan tahay waliba dadka aan qaadan talaalka uu aad iyo aad u sii si aad u saameynayo faarintigan cusub ee South Africa 24-kii November 2020 ka dilacay maxaa sababay markaa dhaktar hawlal maxamed su'aashan ah ee faracan cusub ee South Africa sidan ugu hadalay aan u soo sheegay waxa weeye hadii jir wuxuu ka kooban yahay faracan cusub ee Omicron ee loo bixiyay labiyo sugeyn ahaan oo kale content mutation ayuu ka kooban yahay labiyo sodon wuxuu ku leeyahay spike proteinada ama ilkaha soo taagtaagan ee fayraska dushiisa ilkahaas oo ah meelaha uu ku qabsanayo salka ama unuga marka uu jirka soo galo waxa uu kale u leeyahay waxa loo receptaro oo kale ayuu leeyahay 10 receptar buu leeyahay marka la bar u dhigo kii hore ee delta isaguna wuxuu lahaa 2 receptar marka fayraskan cusub ee imika laga walaacsan yahay weli xog aad iyo aad u far badan lagama hayo waxa weeye imika isbuucidii horeysay ayaa lagu jiraa caawa aynu bishu tahay 29-ka bisha COVID-19 2020 oo aynu barnaamijkan sameynayno waxa xogta lahayo un baynu soo gudbinaynaa ama intii aynu soo diyaariyay soo baaritaan ku sameeyay marka xogo fara badan ayaa soo bixi doona dhowrka usbuuca soo socda waxaana la ogaan doonaa wax xogta rasmiga ah iyo waxa ay tahay iyo awoodiisa
iyo hadii dadku ay qaataan tallaalka ma saameynaya imika waxaa la saaen la og yahay in uu kulliba xanuunkan awooddaas lihi inuu si xoogo u faafayo in uu ka baxsanayo jirkii difaaci qaybtii antibodygi jirka uu ka baxsanayo in uu marmarka qaarkood dadkii uu qofka tallaalkii qaatay uu ku dhacayo laakiin markasta waxaa la saadaalinayaa qofka tallaalka qaatay in uu leeyahay difaac wanaagsan oo uu ka taxadir uu ka sameynayo uu ka caawinayo noocan cusub ee omicronka loo bixiyey imika laga helay wadanka South Africa wuxuu leeyahay wadamo badan baa laga helay qaaradaha kala gudbay Botswana ayaa isaga markii horeysay iyo Hong Kong ayaa iyagana isla mar laga wada helay Europe wuu gudbay Australia maanta kiis badan baa laga kiis baa laga helay Mareykanka kale waxaa inuu gaaray oo kale ayadana waa waxa weeye waa la saadaalinayaa marka xanuunkani waxa weeye waa xanuun already dhowrki isbuuc u dambeeyay jiray aad iyo aadna ay u fara badan tahay inuu si markiiba u faafo xanuunkan omicronku waa gartay muxuu kaga duwan yahay marka caabuqii hore ee aynu horey u soo aragnay dhowrka jeer soo laba kacleeyay xanuunkan ama farcan cusub ee omicron loo yaqaano haddii jir calaamadihiisa ama waxaa ka mid ama dabeecadihiisa inuu aad u gudbiyo oo qoftu qof uu aad ugu isla markiiba u gudbiyo inuu kale uu sameynayo inuu ka baxsanayso soo sheegnay brotiinkii jirka oo kale uu ka baxsanayo waxyaabahaasi oo dhan waxa weeye waa calaamadaha lagu arkay dadka uu ku dhacayaana imika kulli xogta rasmiga la haya dhammaantood waxa weeye dad ka yar da'da 40 weeye marka wada waxaa lagu tirinaya dadka dhalinyarada ama dadka da'da dhexe ayuu aad iyo aad u saameynaya faracyadii hore ama faraintii hore ay soo aragnay had iyo jeer fayrasku mar walba hoto wuxuu aad iyo aad ugu daran yahay dadka la nool xanuunada waayo difaacooda ayaa aad iyo aad u hooseeya dadka xanuunada kale la nool oo aad iyo aad buu saameeya mar walba laakiin kanna waxa weeye sida la saadaalinayo ama sheegayso kiisaska la helay inuu aad iyo aad u saameyn badan yahay kuna xoog badan yahay kuwii hore waayahay cudurada hadda caabuqaan dilaacaya siba midba u faafaa kanu muxuu kaga duwan yahay faafidii uu sameynayay COVID-19 aynu soo aragnay xanuunkani waa sidii hore uun fayrasyada hore ay ku faafi jireen sen hore ugu soo sheekaynay isla sidii hore unbuu ku faafayaa laakiin fayraskani wuu ka xoog badan yahay oo uu ka awood badan yahay faafitaankiisina uu ka dheereynayaa si dhaqso ah buu u faafayaa waa garta doctore waxaa la sheegayaa in uu noocaani weeraro difaaca jirka maxaan ka ognahay marka arintaasi oo tallaalkiina waxaa leeyahay waxba waa ka tar leeyahay haa walaal nambarkan hadii jeer B11 loo bixiyey kan cusub B11529 waxaa loo yaqaano uu ku abtirsado ama waa scientific numberka ama waa lineage waxa la dhaho oo tusaale ahaan oo kale qoladiisa oo kale fayrasku nooc qaybo kale leeyahay noocyadaas un weeye marka waxa weeye WHO duna waxay u bixisay hadii jeer magacyo kale ayay u bixisay tusaale ahaan oo kale imikan omicron baa loo bixiyey waana nambarka 15 xarafka 15 way Greek-ga xarfaha Greek-ga xarafka ugu horeeyay waxa loo bixiyay alpha beta gamma delta ilaa imika waa inuu ku jirno oo ah omicron marka WHO duna waxay u bixisaa xarfahaas ayay u bixisaa hadii jir Greek-ga sidaas ayaa loogu bixiyay scientific number-na uu leeyahay WHO duna waxay u bixisay magac ayay u bixisay magacyadaas ay soo qaaday oo ay bixisay xanuunkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah had iyo jeer waa intii kuwii hore oo kulanba la mid yahay laakiin imika inta la hayo kiisaska la xaqiijiyey waxay dadku cabanayaan madax xanuun daalitaan fara badan jir xanuun ay dadku cabanayaan waxyaabahaasi waa calaamadaha imika dhammaan kiisaskan la xaqiijiyey lagu arkay had iyo jeer la confirm gareeyey oo ah hadday noqoto wadamo fara badan laga helay dhammaantoodna waxay ka yariyiin da'da 40 ay ka yariyihiin umana ay baahan wax in hospital la dhigo ama loo sameeyo hadii jeer qolka neefsashada la geeyo ama ICU-ga loo yaqaano marka xaggaana waxa weeye war cusub oo waxa weeye farxad leh weeye mar haddaa dhammaan dadku aanay u baahan laakiin awooddiisa ayaa aad iyo aad u sarreysa
محو يهي مركا مقعان عصوب دبليو يهي جو ايو بحيسي فايروس كان محل ايو بحيي مقعان اوميكرون كو دبليو يهي جو ايو بحيسي اوميكرون وحينا او سوقادت هي حرفهاس ايو سوقات هي غريق اه سيدان هرو سو شاقي سيدا او هدي جو اسكو بدلا فايروس كو فايروس كو حو سيدان شاقني وحو اسكو بدلا مركز تاو او isbeddel ku yimaado si aan hore ugu soo sheegay markii ugu horeeyay aan uga sheekeynayay oo isbeddel ku yimaado ama aw xaraf lumo ama ay qaar ku soo kordhaan waxa sameeyay wax mutation la dhaho marka fayrasku u dhanba isbeddelaya spike proteinadii dusha sare ayaa isbeddelaya awoodiisu way isbeddelaysa dabeecadihiisu ayaa qaar ku isbeddelayaan sidaas daraadeed ayuu noqonayaa fayraskan ama caabuqan inuu noqdo mid ka duwan kii hore ka duwan kana xog ama ka xog badan ama ka awood yar waa gartay doktore maxaan ka ognahay marka inta uu saameeyay bulshada ah dunidan dadka hadda qaaradaha wadamadii oo dhan inta badan waxay mamnuuceen ama ay xayireen tigidyadii qaarada afrika ka imaanay gaar ahaan waxaa aad loo xanabay markaasi south africa marka maxaynu ka ognahay saameynta uu geystay ilaa iyo hadda imika xogta la hayo wadamada laga xaqiijiyay afrika tusaale ahaan oo kale wadamo badan oo weli ku yaala qaybta koonfureed ee afrika botswana ayaa laga helay markii ugu horeysay bishii 2019-keedii isla 13-keedii waxaa laga helay hong kong ayaa kaas laga helay wadanka shiinaha qaybta hong kong waxaa kaloo ayadana 14-keedii official loo shaaciyay inuu xanuunkan yahay noocan uu yahay farac cusub oo loo bixiyay magaciisana loo bixiyay marka dib omicron oo laga helay wadanka South Africa kaysaska ugu badan waxa weeye South Africa ayaa uu ka mid yahay oo laga helay imika wuxuu gaaray wadamo badan buu gaaray imika Europe Australia qaarado dhan buu gaaray Asia waxa weeye kulay Afrikana dhamaantood wadamo badan buu gaaray oo lagu arkay xogaha rasmiga ana waxaanu heli doonaa isbuucyada soo socda iyo xogaha dhameystiran waayo waxa socota baaritaanada iyo research-ka iyo wixii lagu sameeyay in lagu sameeyay xanuunkan marka isla dhawaana dhamaantood waynu ogaaneynaa isbuucyada soo socda wixii soo kordhana insha Allah weli soo wadaagana bulshada insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waa gartay doktore maxay tahay marka talaabooyinka looga hortagi karo ee la qaadayo iminka dadka ku haboon ay qaadaan waxyaabaha aan hadii jeer u soo jeedinayo bulshada waxa weeye oo ugu dambeyn in ay raacaan talaabooyinka hadii jeer laga hortagayo tanina waxa weeye waa aad iyo aad ugu muhiimsan sidee xanuunkan hoos loogu dhigi kara oo la iska ilaalin kara ilaah buu xilaaliya iyo sideeba dadku bulshada si aanu xoog ugu faafin ama aanu soo dhammaan soo jeedinayo waxa weeye in ay dhammaan bulshadu ay qaataan talaalku waayo talaalku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay haddii aad talaalka qaadato xanuunkani si aad iyo aad u daran kuguma saameynayo haddii uu xataa kugu dhaco mar kasta waxa laga yaaba in ay soo baxaan noocyo cusub oo faracyo cusub ay soo baxaan uu ka soo baxayna uu dabeecado gooniya uu leeyahay iyo isbeddelo weyn uu la imanayo laakiin waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada inaan dhageysanaysa ama ku xidhan barnaamijkan caafimaadka ee Shabeelle TV in ay talaalka qaataan oo aad iyo aad muhiim u tahay kala fogaanshiyaha oo kale in aad hadii jeer la qaato afxidhka xataa haddii aad talaalka qaadato in la qaato maski iyo afxidhka la qaato in laga fogaado oo la iska ilaaliyo had iyo jeer meelaha aad iyo aadka dadku u badan yahay ama hawadu ay ciiri ku tahay isbeddelkeedu waxyaabahaasi waxa weeye waa wax calaamadaha iyo waa waxyaabaha hadii jeer talaabooyinka aad iyo aad muhiim u ah in la raaco talaabooyinka caafimaadka kala fogaanshiyaha oo kale afxidhka oo kale waxyaabahaasi wax ugu muhiimsan waa sidii waxa weeye kii hore ay naqaanay koronihii hore ee ay naqaanay dhowrka imika laba sano oo horedhi lasoo noolayn ee lasoo dhaqmaynay oo waxa weeye waxa inagu cusub maaha laakiin waa mid cusubuun oo ka awood badan waxaan rajeynayaa insha Allah in aan wixii soo kordha ee ku saabsanna aan halkan kula soo wadaagno barta aanu ku leenahay insha Allah mar kasta aanu YouTube-ka wixii update ama soo kordha aan ku leenahay waa anigoo ah Dr. Yusuf intaas ayaan idin kaga tegayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad baan kugu mahadcelinaynaa doktor waxa uu ahaa Dr. Yusuf Cumar Qaalib oo ku sugan dalkaasi Hindiya takhasuskiisuna uu yahay lafaha iyo markaasi isbeddelka kala goysyada iyo sports medicine-ka dalka Hindiya ayuu ku sugan yahay takhasuskiisuna waxa uu markaasi ku sameeyey
iyo maaragtay baajkiisiba dalkaasi jaynaha nooca cusub ee covid 19 ee macronka ee ka dilaacay dalkaasi south africa ayuu dhakhtarka inooga warbixinayay doctore aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaagaad inoo hurtay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa baaxda shabeelle tv iyo maxamed aad baan u mahadsantihiin weno iyo kulanta dambe I'll see you.